السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتي شرفت لكم في نزل في دان ميديا سوري وادد. إن شاء الله ما وحن دورنا إلى أن دول استغنى أما أن فافهين عن كبحنه. تقالدي وتنبي كسعودي دلك إثيوبيا كسعود دحيي إذا ما ذا بيتريجا يو كوا مامكا تكريجا. ما أنت إن شاء الله وحامت غنى برنامج كإغلاق القرآن دور إنه سو جديد دون حالته وتنبي يمر أي كلام رجع. استغى أدرى كمانتا أو غريب مالتي سدحية تبنات أو أح مالتي وأبي أحمد وواقي إلى السود يبان مملكة قبل كتكريجا. وحا فرنقيت قبل قادم دونو محمد عبد الرحمن محمد أو أح ملكيلها دوريدا 24 هالكاسي أو إيضا عاد كدالا عكرتان وركي ودنبيي عالم كا يبرنامج إلى أهد وقيمة بطن. وحنا ينسو صار دونا شاشة دا سيئات هالكا يدا إيه آد سبسكرايب أو سارتان سيئات أو سقطان برنامج دا كجرو دولة 24 حيا عبد الرحمن محمد سولو كش وما سنتهي ساحب أدو ما سنتهي أصحاب تهدن والسلام يا وبدنا كل حران وحاوي قيمها بدن سيدا ظهروا شاكتي حنسكو دي دونا دولة هيرا دو ودن كيثو بيا حالة أدك باكا تاقن صح oo waliba sidii la mooday noqon wayday markii hore to ku talagalkii dawladda Itoobiya ay u talagashay iyo soo wax noqday wax aad u kala fogaaytay sax inta hadana waxa uu dheero bulshada inta badan ka dhaxmoqda wararka halka dhinac ay la soo waarinayo ama la soo waaridayo ka imanaya dalka Itoobiya in ay hadana bulshada xog ah jahawareer ay ku rideenood moodan siyaabo kala duwan loo kala jijiiday loo kala qaadanay marka aan leenahay war hal dhinaca dawladda Itoobiya waxayada damaan bay sheeganaysaa oo warkii ay soo baxay dawladdi war iyada dan waxay warbaahinteedu sheegtay in baa la soo xigtaa dadka war leeyahay ah kan maamulka TV nafsadaas la mid ah iyaguna war iyaga u danaa bay sheegan laakiin war dhexdhexaad labada dhinacba ka madax banaan oo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo halka ay maraysa soo tabinaya aad buu u yaryahay inkastoo jiraan awood badnaan in bay wargeysay wax ka qoro dalka Itoobiya oo arrimahaas iyaga laftooda qaarkood markaad warbixinadooda fiiriso ay ku dhaliilan yihiin qaabka u tabinayaanood moodayn in iyaga laftoodu dhexdhexaad ahayn meelaha qaarkood oo kala jooga marka Itoobiya dagaal culus baa ka socda dagaalkii oo sababta markii uu dhacay haddana ay u sii dheer tahay warbaahinta iyo xogta laga helayo hal dhinac ah waa ma Tigray ka imanaysa ama TPLF iyo la isu jooga halka marka aynu joogno inagoo waxyaabaha ka duulayna inaan dadka bal wax u iftiimino inagoo labada dhinac waxyaabihi ay sheegeen sidoo kale dadka arrimaha Itoobiya indhaindhaye la socda waxyaabihii iyaguna sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee waddanka Itoobiya waxyaabihii ay soo turjumeen ay sheegeen oo iyadana aan faahfaahin yar oo kooban ku samayn doono intaas aynu haddaan asxaabta la wadaagno kow aan ka bilowno dagaalka Itoobiya 13 maalmood ayay maanta u tahay 13 maalmood wajiyo kala duwan ayuu lahaa dagaalku dadka waxaad moodaa dagaal xawli u socday oo madaafiic la isu adeegsanayay oo qubmaati loo la isu galay bay dadka inta badan u haystaan laakiin dagaalku intiisa badan waxyaabo goos goos ah buu ahaa intaas ilaa iyo hadda dagaalku 13 bari uu socday dawladda Itoobiyaana guulay sheeganaysay Tigray una guulay sheeganaysay laakiin dadka labadooda midkoodna aan ahayn u dhaxeeya waxay aad u leeyihiin ciidamada Itoobiya iyo dawladda waxayna moodaynin baa meesha kaga soo baxay oo culays badan awoodda waxaa gacan sareeyay Tigray la leeyahay laakiin halka ciladu ka timid iyo meesha gacan sareynta Tigray laga sheegayna waxay tahay Tigraygu ciidamada xarunta waqooyi oo 3 meelood markii loo dhigo meel iyo ka badan hubkii waddanka Itoobiya uu yimid saldhiggii birgiirka ugu adaga waddanka Itoobiya ahaa loogu talagalay difaaca Eritrea markii horena dee waddanka maadaama oo 27 sano ay Tigray haysteen awooddiisu ay ka badnayd saldhigyada bariga iyo koonfurta iyo kuwa kaleta ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa la aaminsan yahay iyaguna ay sheegteen ciidamadii joogay inay si gaadmo intay u weerareen hubkii halkaa yimiday ay gacanta ku dhigeen waxaa la aaminsan yahay hubkan hadda maalinta dhaweyto baxardaar lagu dukaynayay gondar lagu dukaynayay Eritrea asmara lagu dukaynayay in uu yahay hubkii dawladda federaalka ee waddanka Itoobiya dadka arrimaha waddanka Itoobiya xogaala waliba sidaan ka soo xignay nin sarkaal oo arrimaha military waddanka Itoobiya aad ugu dhundulela wuxuu sheegayaa in wax hub ah oo meel uga yimid ciidamada Tigrayga inuusan jirin laakiin waxaan ay hadda wax ku weerarayaan
ama military ku weeraraan ama gudaha wadanka Ethiopia oo kayd ka ciidamada military wadanka Ethiopia taas tulmida waxay dawladda Ethiopia marar kale duwan hadda sheegtay in ay ciidamadii qaybta waqooyi ee Sandigood gudaha Tigray ama TPLF ee maamulka Tigray oo aha in ay qabsadeen oo ay qaarna laayeen qaarna waxa weeyay oo afduubeen laakiin Tigray waxay sheegay inay isu soo dhiibeen ciidamadu lana shaqeynayaan halkaas waxaa la isweydiin karaa awoodda Tigray ay leeyihiin oo dadku inta badan aad mooddo Tigray dawladda Ethiopia way iska celin karaan ma dawladda Ethiopia maalmada qaday ku koobi kartaa Tigray dadku waa la isweydiinayaa halkaas taas ta ka dhacdo haddii aad guurka aad gasho oo aad fiirsa awoodaha u dhaxay labadooda ciidanka military ee Baki waxa uu leeyahay ciidanka Ethiopia dhammaantii ninka isku daro waa 500,000 200,000 tan waa tkeebal leh marka laa waxa kan tuma de ay sheed marka meesha soo aarood mid kana oo siman ma aan mid aan ukaasho aan sida hadda waxyaabaha taariikhaha waxa laga yaabaa meelaha qaar ka taariikha aan ayna sax ahayn ee ku jiraan laakiin sida ninka generalka oo kale to hadda anigu taariikhdiisa aan ka sheekeynayay uu sheegay waxa weeye ciidamada Tigray hadda haystaan 200,000 oo sheegay ila ciidamo 100 iyo dheeraad ay iyagu iska leeyihiin baa la sheegayaa oo ciidamada Tigray ay ahaayeen ama booliis ahaadaan ama kuwa gaar ka ahaadaan ama adoo noocyo kala duwan oo ciidamada deegaanka Tigray ay gaar ka ahaayeen ciidamo badan oo ila 100 ku dhow oo ciidamadii wadanka Ethiopia ah oo ila military iyo booliis federaal noocyo kala duwan ciidamada wadanka u qaybsan yihiin in ay iyagana gacanta ku dhigeen laakiin meesha waxaa ku jirta ciidamo badan waxa la aaminsan yahay inay dhinteen oo la laayay oo dagaalkaas ay ku dhinteen xerada lagu qabsanayay dadku haddana saa ay tahay Ethiopia waxa mudda ciidamadii laftooda qabyaaladan iyo waxan baa gashay oo kala qaybsanaan meesha uu jiri kartaa laakiin si guud marka aan fiirino awood ahaan dawladda Ethiopia ciidamo malaayiin ah 100,000 kun aha oo awood badan oo malaayiin Ethiopian oo loogu talagalay inay afka kaga taagnaadaan oo waxa weeye awoodooda ay muuqoonayaan way ciidamada Ethiopia ciidamo marka gobol iyaga ka goostay iyo ciidankiisa iyo waxa weeye ay hor istaagayaan xaqiiqiyan markaan sida u fiirino dadka arrimahaas Ethiopia u dhundaleeyay inta badan ay sheegayaan ma aha sababtoo ah waxa tusaale kugu filan Eritrea hadii maanta ay colaad Ethiopia kala dhaxayna ay kala dhaxaysay ha jabal ma dawladda Ethiopia soo gaarna laakiin cabsida Abiy Ahmed weligii uu qabay baa waxaad moodaa inuu iska soo xiray wadada markii horeba waa kana siyaasaha warkii hadda lagu eedeynayaa isagu inuu dagaalka qayb ka yahay waxaan marka fiirinaynaa dhinaca aan farta oo kaleeto amhaar dhinaca ciidan iyo ciidamo intuu ku qaado diyaarada uu geyn karo Eritrea oo dhinaca ka soo weerari karo oo ay ku jiraan wadadii ugu dambeysay shalay baa ahayd markii dawladdu sheegtay inay gabi ahaanba ka xirtay niman go'doon ku jira oo raashinkii uu cirka isku shareeray iyo waxyaabaha qutul daruuriga ahaa shidaalkii uu cirka isku shareeray xaruntii korontada ay adeegsanayeen la duqeeyay oo la jaray wadada Jabuuti oo dhinaca Jabuuti oo badacadaha ugu badan uga iman jireen gabi ahaanba laga gooyay oo waxa weeye ciriiri la geliyay way marka go'doomintaas waxaaba badan bay oo culaysi ahay ku keenaysaa oo tusiilaadka shidaalkii baan la helaynin oo baabuurtan de iyo hubka la adeegsanayo in badan oo ka mid ah shidaal ku shaqeynaysa noloshii dadkii baa waxa weeyaan sidaas u sii socon karin ganacsigii wixii baa sii socon karin marka hadda Tigray ay wado ilaa intee ku qaadan karaan marka in matala ay iyaga ay sii dagaalaan ma dhici kartaa in iyaga matala wada marka la dib u wareegaan oo ay ka gacsanayaan Abiy Ahmed horta taas inay dhici lama aaminsana dadku waa lagu kala aragti duwan yahay oo dad qaba waa laga yaabaa inay jiraan laakiin inta badan dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia u dhundaleela qalalaaso iyo dhibaato wadanka Ethiopia ka dhacda way keenay arrintan iyo kala qaybsanaan qabaayil way keenaysaa taasina intii Abiy Ahmed uu yimid isbeddeladan dhaceen oo dhan bay taagnay laakiin ma keenayso Tigray oo wadanka Ethiopia dib u qabsada ma dhacayso ma dhici karto sida ay dad badan ay qabaan way oo arrimahan ay Ethiopia u dhundaleen sababtuna waxay tahay dadka wadanka Ethiopia degan waxaad moodaa in badan oo kamid ah iyo xitaa dibadaha oo Soomaaliya xitaa ay kamid tahay dadkeena Soomaalidu ay kamid yihiin in dhibaatadii geeska Afrika muddada ka soo taagnayd oo Soomaaliya haysatay oo Ethiopia lafteeda haysatay in loo arkay nidaam TPLF oo xisbigii EPRDF uu watay qorshahaasina waa qorshahaas marka wuxuu san keenaynin amhaaro oo aaminsan Ethiopia inay iyada kaliya iska leedahay oo waxa weeye juujub ay Tigray kaga qabsadeen wadanka iyo cidii taageeraysay
رمى وهذا بالله لك البحضي وحكم كينا براتي إنك استين الله شقين إنك يجعل وحي كائن الله شقين إن كلنا قيب سمو يلا لفتاد وحوي ما لحظة حرنيهن إن نمن كل يده هذا شعوب تقوم فرد قومي هذا آذو بدنه يجعل لفتاده نمن أنت هاسو قومي أنتي اللي سجيا هل كل اللي هو نوريه أو كل لك اللي دورن أجنه كاركودني حتى كبد حنا كجوستين بو كلل إن هل كلل أو كلا هذا وكبح كوا كلا تاني جون جوس دوريا وحياة هاسو أنا مرك عاد في رسو تكري لجمعية ليو ودن جنتا قبصنا إن الله شقيه بل وحي كدور جدا يندرك كلاته إن أي دلالة الدولة دلالة جلنا وهذا تم سومالي لو كلاته ومصطفى عبد الرديب بحياة قبنا يو حتى ضد بدن إليه قدم دنيو بوليس كي سومالي قارب حاجة تاني أم حارو يل دجال قيتوس بوجرتو هذا طول بلن أي قرصدين وحوي ما أنت ورر أي جيران الصباح يو شيء يي أنت موي يمكن لقرصد ما مول أم حارا إن لورد سما دام يجو حدود ليهن كل كنا أي هريو شيء يعني إنه تكرر يجو حيو جا قاتي يجو سكلي يهن أنت موي يمكن لورد سو وهذا تلفيشن كأن دجال كأم حارا ذا يضد كذا فلان قياشي هلك صوف رسالة وح أو بلن كهلا يان أي تهاي وأنا أقول كأني قبسمة وإن أن ديجانا ده أنا قبسمة كتر ترى على مديها مع ثارتي تكره وهرب كده جاي على كي تكره يا ميرو بالجد الجينا يا دربية ده لقى تكره يا على كي أم حارضة وحوي كان تو بيوق لكن أنا حدك ترى هم بميرو بكوش راح يا وحوي أم حارضة فتاه ضيعة إن عبيك قدرت أولي وحوي إني ممكن هوشة إن عقوبة إني يوم كجيرة ودولته iyaga baritaada isay dagaal iyaga xog ugu jiray dad badan baa xileen ciidamada military wali si folka foolameen dagaal ku galin boonta iyo hubkood iyo dabaabad kood qaateen military ee Yemen wali toos u dagaalameen qayb iyaga kamida oo taageeraya ciidamada amniga iyo ciidamada kale oo dhinacyo kale ah ayaa jira waa mid ay dadku inta badan sheegayaan si guud xaaladu marka waxa weeye dagaalku uu sii xumaanaya xaaladuna waxa mudda Abiy Ahmed Laftiisi inuu ku balaadatay oo isagoo oo qorsheeynin aad waxa loo weeydeenaya ra'iisul wasaaraha xaruntii ugu weyn ee ciidamada waddanka Ethiopia hubkii ugu badnaayay ee leedkii waddanku yeelay isagoo oo ka baaran degin oo markii hore qalabkaas iyo nidaamkaas iyo ciidanka badbaadada ka shaqeynin boo nimanka weeraray iyagina waxa weeye intii ku jirtay bay waxa weeye iyo in la qabsadeen in la laayo waa sida ay dadku in dad badan maxliin ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadu way ku degdegeen arrintaas iyadaa laakiin nimanka xilalka laga qaaday oo madaxa sirdoonka iyo isgaarsiinta iyo ragaas waxa la aaminsan yahay iyaga laftoodo inay maalmihii hore si weyn u gacansiyeen ee tikray dhinaca xogta markii la fiiriyo laakiin hadda waa kan internetki iyo wax walba uu jiray xadka telefoonka oo halkaas ayuu culays